meeshan waa samca ilaa iyo fakax meeshani maalintii dhaweyday maydka cabdirasaaq wadnay prime ministerkii hore allah u naxariisto ummaddii qaranka oo dhan ay martay ayaa waxaan la yaabnay wasaqda taalla siday tahay dadkii waa shaqaysanahayaan business bay ku haystaan qof isku dayahaye ma jiro inuu hortiisa hal mitir oo square xaaqo isku dayaha ma jiro dadkii marka waxay barteen inay wasaq ku dhex shaqaystaan wasaq qashina inay ku dhex shaqaystaan waxaa waaye sababta wadaniyadda ka dhowrtay wadaniyad ma jirto waxay u haystaan dalkan inay dad kale leeyihiin yuhuud inay leedahay u haystaan dalkan dalkanna dadkii lahaa ay maqan yihiin goormay imaanay dadkii lahaa marka qof ganacsada ah een hortiisa nadiifinaynin ee wasaqda ku tuurahaya gabdhaad qaad gadahaya ee jidka qashinka ku tuurahaya mid hilib gadahaya ee balaqii ku tuurahaya ee mukulaashii eeyihii ay leefahayaan subixii ay leefahayaan yacni dad aan waxay oon yihiin dad ehelqubuur ehelqubuurka ayaaba ka wanaagsan oo ehelqubuurka qubuurteeda waa nadiif oo wasaq ma gasho waa la daboolo laakiin waxani waa ehelqubuurnimo waxaan leenahay marka waxaan soo abaabulnay in la nadiifiyo sanca ilaa iyo fagax in la nadiifiyo oo barnaamijkii istanbul turkiga in lagu nadiifiyo turkidiiba muwaadiniin baa nahay turkidii baa noo nadiifinaysa wasaqdeenna ka gilgelinayna annagii ku ganacsanaynayna wasaqdeenna kama gilgelinayno waxaa marka markii la nadiifiyo waxaan rabnaa business kasta ee meesha ku taalla hal mitir oo square ah maka mukaramana waan u sheegnay mana arag wax nadiifiyey hal mitir shan mitir oo square shan mitir oo square ah qof kasta business kasta inuu nadiifiyo qofkaan nadiifin businesskiisu laba asbuuc buu xirnaanaya laba asbuuc marka lacagtii soo geli lahayd waa lagu nadiifinaya dhulkaa lagu nadiifinahaya marka ha laga fekero dad kasta waxaa waajib ku ah dadkan annagu inay shaqaystaan dan yartaa waan arkaynaa geedaha fooshxun ka wada dhistay ee fooshxun ee jiingadaha fooshxun ku gadanaya wax ma rabno inay shaqaystaan aan rabna laakiin hadday hortooda iyo hoostooda nadiifin waayaan waxaan odhan karta biil baan marinayna ha la ogaadataa marka bal arka waa jid caam ah oo weyn oon qashinkii laga qaadaynin canshuur ma dhiibaan waxay ku dars war aawa muwaadinnimadii aawa waddankan yaa iskale yaan u raadinaa waddankan yaa leh waddanka qaar qarinahaya kuwii dadka dilahay qaar qarinahay kuwii miinada dhigahay qaar qarinahay qaar aan wasaqda iska qaadaynin qaar duminahaya magaaladii qaar jardiinkii dhisanahaya qaar maaragtay dhisanahaya jidadkii dhisanahaya waddankan yaa iskale.